انت اللي حقيجيي صدح الروح ايه كو جيريوتي لباك لانا داو عيه كلا دوان ايه كسو غاري دقال قد حايا هل بيل او ولا لا او وذا الدكتا ديغانا كاترسان قبل كان شابل لذا دحي دقال كو حاو كسو دا تولوين كمان دايرا ايه دايما سمو او اي وذا دقيهين قبيل كلو يقانا بارة او كاترسان شيدلو ايه ايونا قد حايا waxa ku baxay odayaal dhaqan oo waan waan ka wada xilligan si loo hakiyo dagaalkaas waxana hadda joogsatay rasaasta inkasta oo shalay inta badan lagu dagaalamayay deegaankaas een waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku haysto ayaa lagu sheegay soodin waxana jirta in dadka deegaanka ay markaasi dareensan yihiin in ay jiraan gacmo kale oo hurinaya dagaalkan iyada oo xilligan lagu gudujiro bisha barakeysan ee Ramadaan hadaba qaar kamid ah dadka ku dhaqan Jawhar oo leh odayaal dhaqan iyo wax garad culumo ayaa la hadlay dadkaas waxayna ka dalbadeen joojinta dagaalkan waxaan baaq u dirayaa labada beelo walaalaha een isla beeshiya maanta macnaheeda is dagaalaya maanta dhibaatooyada isugeysanaya ayaan waxaan u dirayaa baaq aad iyo aad u weyn waxaan leeyahay walaalayaal hala joojiyo dagaalka hala joojiyo waa bil ramadaan ilaahay ha laga cabsado rabbiga subxaanahu wa ta'aala dii muslim in la daadiyo mamnuuc ayay tahay waxa leeyahay marka walaalaha isdilaya ay dhibaatooyada maanta dhaxtaala waxa leeyahay dagaalka hala joojiyo intaas oo soo luqmaayeen marka inay dagaal wax isku dagaalaan ama laga faa'iideysto laga fiican yahay walaalay waxa ugu baaqaya dagaal inay joojiyaan dagaal wiilku marashay wiilaan ku dhinte waxaan ugu baaqaya dagaalku wadaan inay joojiyaan oo alaq cabsadaan bil soo qaada lagu jira dhiig daadinayna oo joojiyaan walaalahayna oo jariir weyne oo dhibaatada meeshaas ka socoto xabada joojiya ilaahay ka cabsada bil soo ma lagu jira madaxaana xanuuni jirkaana xanuuni idinku isla dhalateen oo isgeliyeen waa dhibaato weyn ilaahay u noqdo bil soon fiiriya waxaan iga baryaynaa xabadda inay joojisiin wada hadal ku hadashiin culumaad leedihiin walaalaad leedihiin tolaa leedihiin waan iyaga koreeyaa in mataqaana wada hadal wax walba ku dhammaysatiin ayay ku fiican tahay laakiin anaa iri iyo anaa iri haddaa tiraa wiilee dhimanaa ma ogeyo wax faa'iido ah ood ka qaadaysiin ma leh ilaahay ka cabsada dad waxa odayaal ahatiin dad dhalinyaro ahatiin ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada bisha lagu jirna fiiriya oo ilaahay u noqdo bisha bishiyan wixii la walba laga xaaraantay waa in xabad isku jiro dhiig daadisiin waxay tahay ma leh ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada xabadda iska joojiya walaaltimo oo fadhi ku hadal yeesta Cabdulqaadir Shaneeye waxa uu ka mid yahay shuyuuqda magaalada Jawhar waxa uu ku baaqayaa in la joojiyo dagaalkaas waxana uu sheegayaa in diinta Islaamku aanay ogolayn in dhiig muslim ah la daadiyo من قتل مؤمنا متعمدا فجزاء جهنم ورنكي ان المؤمن ادل سكس ادلو جهنم او غلايا marka sida darteed maanta ila isku dilno waxyaabo dhalanteed ah oo wax jiraba aan ahayn adduunya ah ila subhanahu wa ta'ala adduunyu wuxuu ka dhahay waad ogtihiin adduunyu waxay tahay malaab umar bin khattab adduunyu wuxuu ku markaas ku mas'eelay subaxdi oo waa ku bariyo hadana od galabaysato adigu waa ku bari hadan aad galabaysato marka inta oo kaliya marka hadan isku dilno aan markaasi dhibaatooyin isku deysano dhibay leedahay walaalayaal halkan waxaan leeyahay ama ugu baaqaya dadka walaalaheen ee isku dilaya dhul ha naqdo ama waxyaabo kale ha naqdaane waxay tahay mal adduunyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkii taako oo dhul shibran oo ku qaato si cadaalad dara ku qaato maalintii yoom al-aakhir waa loo soo laabay qortaan loo suraayay meesha uu geynaya la rabaa marka waxyaabahaas isku dilina dhibaatooyinhaas kugu deysanina isfahma waxaad leedihiin culumaad leedihiin waxaad leedihiin dad caaqiliin oo qola aad leedihiin waxaad leedihiin waayeel aad leedihiin intaasoo dhan in laiskugu imaado waa la fariisto dhulkaasna marka haddii macnaha qoladii iska leh ha loo caddeeyo ha la yiraahdo idinka askal qoladii lahayn ha la yiraahdo idinka qol shaqa kuma leedihiin arrinkan ka leexda cabdullaahi xambali sheekh axmed waa guddoomiye ku xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe
waxa uu qabaa qudhiisa in la joojiyo dagaalkan. Sidoo kale waxaan rabaa anigoo fursadan kaga faa'iideysanayo telefishinka City ay siiyeen in runtii dagaalku uusan faa'iido lahayn xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kuba ugu metel Hirshabeelle. Ugu horreeya xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale waxaan rabaa inaan ugu baaqo maadaama isaga uu hadda ku sugan yahay Jowhar in odayaasha loo diro dagaalkaasi la dhexgalo. Waayo hadduu dagaalka intaan kasii socdo waa la dareemi karaa dhibaatada baaxadda weyn leh ee uu geysan karo. Dabcan xabadii hadda Mandheer laga tuuro intaasoo tuulo ayay isku maraysaa, xabadii Daima Sama laga soo tuurana intaasoo tuulo ayay maraysaa. Marka dadka dhimanayo waa dad markaasi walaal ah, waa dad isleh, waana markaasi arin laga xumaado. Dabcan maamulka gobolkane waxaan ka codsanaa inuu arintan farageliyo isla markaana la dhexgalo labadaasi beelood ee walaalaha ah ee haddana hal kilaf ah, hal kilaf ee Shiidla ah. Odayaasha Shiidla iyo xildhibaanada beelaha lixda Shiidla waxaan ugu baaqayaa ugu horreeya Cabdiqaadir Faarax Shuutaale garyaqaanka xildhibaankayga in arintaas sida u dhaqsiyaha badan loo galo xildhibaane. Runtii waxaan ka codsanayaa dabcan haddii aad videogayga daawato in arintaas aad ku baxdo. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac oo ah waxay isku hayaan soodin ama dhul deegaan, ma jirto ilaa iyo hadda xaqiiqooyin kale oo laga hayo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dagaalka ka dhacay deegaanada ku teedsan Daima Sama iyo Mandheere ee u dhexeeya qabaa'ilaad ku abtirsada beesha Baare oo ka mid ah beelaha Shiidlo. Cabdishakuur Shaashaan, Raadiyo iyo Telefishinka City, Jowhar.